بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يا مروين صد وهذا تاني هو اس ام سي لايف كو مركله ايدين كغا ايمانيا عاصمه برطمان عاصمه تيرانا اي ودنك البينيا هداي لايف كو او نغا غاي ما اركيس ما دام او نغا غاينا علاد با تيمادي هدانا واكو سو نوقناي سي ان شيكدا ايدين كو دمهيسيرنو sheekada dagaalkii dhaxmaray Cabdiciis lafta gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhaxdeeyno maraysay inuu aadan madoobe yimaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yeertay gudoonka baarlamaanka uu yiri aadan madoobow waxaan dhusada moodahay xaar bay ugu noqdeen Cabdiciis lafta gareen iga qabo nakala dhaxgal aadan madoobow wuxuu yiri Xasan Sheekh oo waad ixiyaantay xiyaanad ii geysatay sidaan kuma moodaynin sidaas uu yiri khiyaanada marka maxay tahay 83 ama 83 sarkaal ayaa la dalacsiyay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dalacsiyay oo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed 83daasi sarkaal dalacad la siiyay hal nin ayaa ka ah digli iyo mirifle daaroodna hal nin ayaa kaga jira ديرنا هل غف أيها كجرة أولي بيمالا بأشد دم وذاقنا ما بالله قط هابا نمبا انت كلا وحاوية وباش هوية صدن إي سديد قفوض وحاد كجو إيسا هل نين أو بيمالا هل نين أو ديقل إي مريفلاء إي هل نين أو ماركا إيسا باش داروضا انت كلا وحاوية انت كلاوي حاوية وضب ان صو معني هوية كلية مرات دي سيدا ستاي اذن مدوبو حكويري ني او ضب صو قرصو اما اذن بهن ها واي دل عادان انا اديك كلية ريرا هاقا قرتيد وصدن اي سيدي دي سركال صدن اي شان كامي ده هوية انا كالكتيد ديقل اي مريفلانا هال كلية انا نسيسيد انقا صومالي دي كلانا بيش شناد آدان اوغو تابانين دارودنا هل آسيسيد او بيش ماركي سي ديريدنا هل كلية اين آسيسيد ورسيد آسمان اسكو اوغين او او قيب سيگي ديقل اي مريفلي نينك اللو دل احسي وقاش معنى ما انتا قاشان تلو حري وحالة اي رادا يونس واتاليه الدراويشتا عيدن كميلان او ادن مدوبي ادير اوغو ادن ka kaliya ayuu wuxuu uga dhigay markayse yaani dalacad uu siiyay marka 35 sarkaal 38 ka midka ah Xasan Sheekh wuxuu ka dhigtay hawiye hawiyaan habadnaade hiraab hawaale meesha ma joogo ayaa saayo mursadaha sheegin marka aadan madow wuxuu waa qiyaantay wana uu ka soo tagay markuu ka soo tagay oo aadan madowba uu ka soo dhaqaaqay walaalayaal Xasan Sheekh Maxamuud warqad uu soo qoray aadan madowbi waa live ki hadda kan ka horay intaanan soo gelin oo uu ku leeyahay gudoomiye iga raali noqo adiguna dad soo qoro hadda aan ku dalacsiyo markii hore aadan madoobe 8 qof ayaa loo sheegay inuu soo qorto laakiin hal qof kaliya loo qoray hadduu Xasan Sheekh wuxuu leeyahay aadanow dad soo qoro aan ku dalacsiyo warqadii markii loo keenay live kintaana soo gelin kan ka horeeyay warqadii waa uu jeexjeexay warqadii 14 qaybood uu ka dhigay jiiq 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 qashinkuna ku daray dustbin ku daray wixii aniga wax ka suga oo madaxweynimo ku ixtiraama ayaa daalim ah buu yiri ah waxba ka sugimayno waxna ka sugimaayo anigana adiga igama awood badnid adiga intaan lagu dooran horta anaa la i doortay Soomaali i dooratay
مركا أنيق عضبان كوي ماذي أديكون عضا كتي ماذي أنيق وسير أديكون أصوم مجا عوضي أما الرئيس الوزراء إلا وسير كوبادي شقالة أكرني كتي ما هي بويروري أنيق إسكجر هذا المذوبي حسن شيخ محمود الدجال كودو ماشى صو مرايا وراقي حسن شيخ ورقدي والله شح شحي هذا المذوبة شح شح والله يخش خودري وريات ذلك ما هو ساس كلويري مركات دل هذا عاد كدي جاني سرير راجع من دخله مركات إبراو محاكا كلويري هذا المذوبي هذه السيد هذا ومركات إبراو محاكا كلي شقذا عاد كل هذا هاي محيط هاي مركات إبراو محاكا كلي هي walaaliyaal waxaan rajaynayaa inuu yahay wasiir dawladda shaqada iyo shaqaalaha laakiin ma hubo 100% wasiir dawladda shaqada iyo shaqaalaha baabuur uu ku haystay maanta wasaaradda warfaafintan rajaynaya ayuu laba gabdhood oo meesha baabuur ku dardarsiyay labadii gabdhood baabuur uu dardarsiyay oo shaqaalaha dawladda kamid ka aha malee soo idin doona su'aal loo ma ooyaan demu jidid qofka ay disho aniga ma ogi idaacadaha ma laga sheegsheegi doona mise waa laga aamusi doona aniga ma ogi la ima heli karo walaalay aniga liyan hay wey kala dabde gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ninka daawud oo wacbuudan haday u badato 10 maalmood maamulka allah wata ayuu joogi doonaa kursigaas ama bilde waxa warbaahinta smc sirdoonkeeda uu xaqiijinaya madale in jagada laga qaadayo markaan waxay soo wareegtaba way soo dhawaatay waana lagu shaqeystay madale meesha uu banaynaya qodobkaas isaga waa fahamteen laakiin madale meesha ayaa lagu bedelaya smc waxay dhigaysaa markii hore nin la yiraahdo washington baa la rabay in lagu bedelo oo xasan sheekh maxamuud ay isu dhow yihiin saaxiibay yihiin washington waa laga baxay hebel washington nin muuse suudi gadaal uu ka riixayo haddana garsoorka ka midka ah naanaysiisi biyaane la yira ayaa loo soo wadaa meesha oo u dhashay qabiilkiisi abgaal wacbuudhan u dhashay wacbuudhanka uu kala baxaa galmaax yuunis daan weyne ah kii soomaalida xujaan weydiina baraha bulshada hadda waxay ku hayaan biyaano waa run magaciisi rasmiga aan idin diraanay waan aqaanaa magaciisi rasmiga aniga waan garanayaa ninkaas keena haddaad taqaanaan qabiilkiisana haddaanaaba idiin fududeeyey idiin sheegay galmaax yuunis uu dhashay idinku qabiilka ma taqaanaan ninkaasi qabiilku u dhashay ma garanaysaan badankiin anaa idiin sheegay galmaax yuunis wacbuudhan waa haddaba garsoorku ka mid yahay magaciisana biyaano waa naanaystiisi magaciisi rasmigana idinkaan idiin diray aniga waan aqaanaa laakiin madaale wuxuu u tirsanayaa dhagow laba saddex sideed sagaal toban kow laba saddex warka ma ku dhacay qaraash la yidhaahdo alqushaashul nacladda ku degtay maxaa sirdoonnada kanada 24 saacadood lacagaan idin siinaynaa kabtan ayuub hana loo soo dilo macnihii macalinka lugeeya hadduu switzerland ka soo bixi lahaa albini iyo dhulkan uu imaan lahaa waa dili lahayn way noo fududahay ninkan nafta noo keenay maxaad u lahaydeen hadda albiniyaan idinkala soo hadlayaa riyo maahan oo wallaahi ah meesha haddaan idinkala soo hadlaya albiniya waay macalinka lugeeya hadduu noo imaan lahaa halka loo yaqaano albiniya iyo waddamadan yacni naftu noo keenay ilaan anigu waxaan ogahay warbixinadii sirdoonka
tababarka Canada lagu siinayo aad la wadaagteen sawiradeena qaybiseen kombiyuutaraa gelisen macnay dadka tustusayseen kan intuu ku nool yahay ayub intuu ku nool yahay balwaan intuu ku nool yahay xasan wali mid ay dhahan oo aan rajaynayo macnay facebookyada oo ka hadlo oo tiimkan nabad iyo nolol taageersan calaamad guduudan ba saarteen waan ogahay waxa soo dhana laakiin number 1 ana ko soo qorteen aniga laba la ii bursanaya number 1 kuwa dad kale waxaan uga duwanahay ko anigu may baanahay digli mirif laanahay kan dhulkiisa la rabo aniga waay kan wax fashilinaya aniga waay ko ani hartaas oo la qaba midda labaad af Soomaali ku hadal dadka dhigi jirteen aan ka soo jeeda oo xusuuriyada ku hayseen oo dalkana u dagaalamay qodobkaasna macni waay ugu bursanayseen sideeba digli iyo macniina laba hadli jirine annaga u warami jirnay sideebay u hadli karaan digil iyo mirif la dad u hadlaa ugu soo baxeen taana waa ay bursanayseen nagamana afbinidin marka albiniya iyo meelahan inuu noo yimaado waa rabal meel ka qatarsan yurub oo dad lagu shaqooli karo ma jira albiniya number 1 ah waa kan waa jooga qof ila socda male ilaahay bas ay weeliya iyo malaa'igta hadii looxa al-maxfuudka idinka aad ku qorteen nafafka bani aadamka xilliga ay la goynayo la idinkala tashanayo yaa kaalaya ilan ilaahay baad u shariig yeesheen awooddii ilaahay la wareegteen waxaan dhahdeen annagaa wax dilayna annagaa sidaa wax yeelayna ilaahay muxuu qaadanayaa yuxyii wa yumiit isaga waa isagaa wax dila waxna nooleeya qof dili kardhaan waqtigiis isagoon soo dhammaan macnaha ilaa ilaahay uu doono maahane marka been baa sheegaysiin albiniyan taaganahay haddii maafi aad taqaanaan meelahan joogta hotel buukan taaganahay bartaasaan macnihii hadda aan degayaa soo dirsada caawaa jooga shiraan ku leeyahay hadda ma fahmaysaa keligayaan ahay welcome alqushaashna sidaasaan u sheegayaa haddii albiniya tiraana anigoo fayow aan ka baxo oo waxba layga qaban waayo waxba maqan marka awalaa been isu sheegteen argagixisaa tihiin dadku waad handadaan handadaadu waa argagixiso futa ku xaare qof habeenkii la seexiyo subxiina la soo toosiyo oo ma arkaysa macnihii seendha iyo kaadi ka timaada ayaa tihiin tiinni goortay dhimanaysa xataa waqtigiina ma ogidiin marka ummadda beenta ka dhaafa shuqulka argagixisnimada ka daaya cabsigelinta ka daaya rabbiinada aa ku shaqaynaysaan qarannimo laguma hogaamiyo adduunka ay tuso ay taabsii baa lagu xisaabtamaa waa la kala baxaa marka ninkan waa gaari weyne ani hadda korna adreskayga guriga waa idiin soo diri jiray xaafadda aan deganahay ma qarin jirin waa kaa intaan deganahay idin dhahay kaaleya meesha looguma tegi karee dad badanaa soo dirteen suuma ku wada hadasheen wax walbaa samayseen ilaa heer xasan sheekh maxamuud qaramada midoobe shir isagoo ka qayb galaya madaxweynaha faransiiska madaxweynaha swiidan dalka aan ku noolahay inuu kulan duceed la qaato ninkan ana laga aamusiyey inaad dhahdaan anaa isgeeyey buliiska iyo dowladda laba maalmoodaan shir qaadanaynay hadda ma fahmaysaa waana u sheegay inay tuugan yihiin madaxweynaha switzerland ani may aamusin karo haddaa ma ku sheegaya xoriyat alqowl baa jira wax la yidhaahdo madaxweynaha switzerlandna shaqo kuma lahan soomaaliya siyaasaddeeda switzerland uu madaxweyne ka yahay marka intaas oo dhan hadday kugu filnaan weyday run baan laguu sheegin hallo albiniya tirana good ah muslim ما شاء الله الحمد لله ما فاهم ايسا مركا يعني وحن كوضا هنوصو بحار دهدين بنانك هنو يمات